حسبيك معارض كي ودني أياسا كشير شرايد أو كوقبته وحي كجهد لين سفر تبول مع الموت قاتي أو مدحوينه أو أم ببحي قبل هذا بريك سومالي لان كاسي أو كورجلي حالة عبارة ذي هالكاسي كشرتا مسؤولين تني كم ذا حسبيك معارض كي ودني أيا وحي شجعن إن سفر كاسي حسب الحاكم ككلمية وكدح بلابي أولا يكلا قيمين تبلشدي هالكاسي دجنيد مسؤولين تني كم ذا حسبيك معارض كي ودني أيا وحي مدحوينه أو سوتشيدين إن وحسبيك كلمية وو أم ببحي أولا يدو أي حالة دلك وهات مريو أي تايمد أد لوجا دايرين أيوم سيدوكلا وحي مسؤولين تني كهاد لين شر لشجعي إن لقو qabtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer kaasi oo lagu kala qaybiyay bulshadii halkaas deganayd shirkan jiraayd ayaa waxa ugu horeeyntii ka hadlay xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee wadani maxamed urcade oo halkaas tafasiil ka bixiyay safarkaasi madaxweynaha raadi aad ugu amaanayno laakiin nasib darro laga dhigay olole aan maanta loo baahnayn halkii umada looga gurmin arintaa waxa ka hadlayaa baan toosi ballaaran uga hadlayaa sidoo kale waxa isaguna halkaas ka hadlay Munir Ahmed Ciqal oo kamida xisbiga mucaaradka ee wadani oo halkaas madaxweynaha uga soo jeediyay hadallo araara hadal shirkaas hab qabiil oo kaliya madaxweyni walaalaha kala qaybiyay wasiiradaadi ku sinna waxa aad inaannu khayr u soo waday umada Soomaaliland ee ku kala nool min seela ilaa dhaxal kuwaasoo u wada baahan wax isku wada mid ah una haraadan in loogu wada abtiriyo si isku mid ah oo aan kala sarreyn lahayn kala abaal seegashana aan lahayn qaranka Soomaaliland madaxweyne odaygiisa koobaad waa adiga iimaankiisa koobaadna waa adiga dhammaan sooyaalka taariikheed ee aad leedahay iyo guud ahaan wixii samahaa ee aad dalkan u soo samaysay qalinka saxiixi doona iyo shaabada sugi doonta waxay ahaan doontaa hadba sidaad ugu garsoorto tartamayaasha doorashada oo adiga ku ah midigtaadi iyo bidixdaadi kuwaas waa kala lahayn hab qabiil iyo hab qaybtoona geesta kale waxa isaguna ka hadlay halkaasi Axmed Cumar Xaaji Cabdillaahi Xamarji oo isaguna halkaasi ka dhaliilay ololaha uu xisbiga kulmiye ka dhex waday safarkaasi madaxweynuhu ugu baxay gobolada Bariga Soomaaliland madaxweyne Muuse Biixil kugu waaday dowladdaadii baad ugu baabisay oo 4 dowlad dalka soo maray tii ugu dareerka badnayd bay dowladdaadu ahayd waxaan ku galabsatay hiilka Muuse Biixil ma laga yaabaa madaxweyne hiilka Muuse Biixil Cabdi inuu gacantaada Soomaaliland ay dib ugu baabado hadaadtii laga soo saaray ee dowladdaadu ugu baxdayna ay dib ugu dhacdo madaxweyne haddaad maqlayso waxaan kugu celcelinayaa shirka dib uga noqo umadda xaalkasi wixii ka soo dhacayna ka xaal mari waa haddii ugu dambeyntii waxa halkaas isaguna ka hadlay Saciid Sulub oo halkaas ka akhriyay tafasiil dhaadheer oo ugu soo qaadanayo madaxweynaha iyo waqtiyadii uu ololaha ku jiray iyo haatan halka ay xaaladu marayso in la xaqo nabar bogsaday oo qabyaalad wax lagu ololeeyo waxa u muuqataa de markay arkeen dadkiina ka dareeray inay taa ku kaambeengareeyaan fariinta halkan madaxweynaha qaranka uga dirayo waxa weeyaan madaxweyne halka waa maanta waxa ku turaya mucaaradka ee maxaafad ku turimaayaan dadka halka ku soo fadhiisiyey ee ka hadliyey ee wixii la dhageystay ku hadlayey qaranimadii Soomaaliland iyo calankanba way duuduubeen umay turin xisbiga wadani iyo mucaaradka ku turayey wixii aad samayn jirteen waa garanaysaan marka mucaaradka ahaydeen annakuna aan maxaafadka ahayn ee nid ku dulqaadan jirnay maanta mucaaradkii baa dulqaadanaya وبقر أحمد عبدي سومان نيوز تيفي هرجيسة.